meel kasto codkayga iyo muuqaalkaygu ba idinka soo gaadhayo. Waa mar kale iyo anigoo sagala oo idin leh kulanti wanaagsan. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idin salaaminaa meel kasta iyo goobo kasta ood ku sugan tihiin, inta habeenka ay u tahay, inta maalinta ay u tahay, inta galabta ku jirta, inta xiliyada kale ku jirta, waa inta hurda, inta soo jeeda, inta kale, dhammaantoodba aad baan u salaaminaa. Kolay idinkuma cusuba, laakiin labada iyadoo wada fadhina ayaa idinku cusub baan filayaa. Axmed Saki, soo dhowo ma kuleeyahay? Sagal Mustafi Xasan Nuur, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Shacabka oo dhanna waan salaamayaa, waan dhowahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan shacabka muslimiinta ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxagaag Axmed Saki, dadku waxaa laga yaabaa inaanay magacaago saddexan ama afran oo kale aanay aqoonin. Inagoo barnaamijkan uga faa'iidaysanayna, dadka bal haddii aan yara barno, maxaa ku raaca? Waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Maxamed Magan, wada in baanayba. Axmed Maxamed Maxamuud. Axmed Maxamuud Maxamed Magan. Waa wada in. Yaa, haa. Way hagaag. Waxaan filayaa intaan aqoonin magacaagu afranna inay habeenkani caawa ah ay barteen. Barnaamijka waa Hawraar Media ayaa halkan aan isagana sidoo kale uga mahadcelinayna oo barnaamijka soo qabanqaabiyey. Haddii aan ku yidhaahdo safar baad ka timid magaalada Hargeysa, timid magaalada Hargeysa waa magaaladaadii runtii magaaladaad marti ku tahay maaha oo sida fanaaniinta kale lagu odhan maayo, balse maadaama in badan ka maqnayd kolle marti unbaad iska tahay. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa kusoo jiita intii aad ka maqnayd maxaa ka mid ah? Wallaahi kow maaha, laba maaha, saddex maaha, ma tirin karayo waxyaalaha. Dee iyadoo xasuuskaara ay igu leedahay magaaladu, haddana waxyaalaha aniga aadka igu dheer, magaaladii oo aada u dhisantay, aada u qurux badnaatay, iyo bilicdeedii oon inaba caadi ahayn, iyo wax waloo xagga laga heli jiray oo xagga yaalla. Marka different aan dareemayaa ma jirtaba, already xaggan joogu bay la mid tahay. Absolutely, haa. Cimiladun baa yar kala duwan, iyo dadkii iyo bulshadii iyo meel laga wada garanayo. Halkaana dee miskiin yaraa meel laga yaabaa inay caddaan ku yidhaahdaan islaamuhu boorsooyinka halkiina herariye ay moodaan tuug ka dhacaya iska mar yaaba tahayo lagumaba garanayo waxaatae, laakiin halkan already waa lagu garanayaa magacaagii, faamilkii, bulshadii. Wallaahi naba caadi maaha. Shucuurtaadu maxay dareentaa markaad adigoo laba tallaabo markaad qaadato Axmed Saki oo lagugu soo yaaco? Maxaan dareemaa imika marka lagu dhaho goormaad noqonaysaa? Calosha bay xanuunto, wallaahi billaahi. Waa meel laga noqdo ma joogo, absolutely. Way hagaag. Axmed Saki, haddii aynu nidhaahno fanaaniinta badanka horta waa la iska weydiiyaa, inkastoo da'da aan la sheegin, goormuu dhashay ama goobteed ku dhalatay? Allah, anugu Hargeysaan ku dhashay, xaafadda Sheekh Badar la yidhaahdaan ku dhashay, maasha Allah. Waxaan dhashay 83 baan dhashay. Haddii Hargeysaan ku dhasho meel la ilaabi karaa maaha, waana Sheekh Badar. Iyo Sheekh Albaladki baan ku dhashay, maasha Allah. Ya salaam, Sheekh Albaladki aad dadkaaga lowdahay way fiicantahay. Kolay Axmed Saki, oo deynaad adigu heesa soo saarto fanaaniinteedii aad ka qaaliga ahayd ee Nastaxaynday iyo Idil Barkhali, Xalima Gubadi, dee asxaab aad iyo aad u shidan aad dee la soo heesto, oo runtii adigoo meeshaas aad joogto waa siday. Kolay waxaynu leenahay fanaaniintaas waa fanaaniin aad iyo aad qaali u ah, waraysiinta dee lagu soo hor fadhiistay da'daada iyo meeshaad ku dhalatay iyo waxaas kolay laguma weydiin maaya. Axmed Saki, maxaad adduunka ugu jeceshahay? Dee adduunka waxaan ugu jeclay inaan Hargeysa ku noolaado. Meel kaloon ka jeclay ma jirto, wallaahi billaahi. Qofku intuu nool yahay waxyaala badan buu jecel yahay. Waxa ugu horeeya jeclada waa jannada. Nolosheeda waxaa ii raacay inaan Hargeysa ku noolaado, waa meeshaan ugu jeclaynaa. Waraysiga dib baynu uga soo noqon doonaa, bal inaynu caashiska iska yara kicino waxoogaa aynu yara gergerino si hadalkuna si fiican uga soo noqono. Hal hees ayaan jecelayna inu ku tuulano. Waayahay. Heestaad noo soo qabana sida ugu horeysa? Wallaahi hees waxaan idin soo qabanaya la yidhaahdo Milay. Milay baa la yidhaahdaa heesan. Kelmado horta waa weyn baa ku jiro, abwaan weyn baa sameeyey. Oon halkan aad uga salaamayo oo la yidhaahdo Naasir Carab. Naasir Carab la yidhaahdo, aad baan u salaamayaa. Laxanka heesta aniga lahaa, muusigana waxaa tumay Cabdirashiid Cali Xamari. Marka waxaan jeclaynaa heesta Milay, inkastoo muusigeedu tob yahay, laxankeeduna macaan yahay,
بل مروح على ديسان وف هاي اللي نجسه ملاي ها وهسه سوء سبت هاي مدهور عن دبي لكن ما يصاب حين مركع وين أنا وهرجيس أنا سيبو يا رتاي ملاي تير دافيو حدي أي معاني مركز تبطي راح تحي ميلاي دير دافيو حدي أي معاني مركز تبطي راح تحي منكو أوبح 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 ما بحية ما بحية شعيل كرمت كيان ما تعرها لقبني ما ديني ما كراجة ماما قولوا عبد كي شعيل كرمت كيان ما تعرها لقبني ما ديني ما كراجة ماما قولا عبد كي أنا كاما مرمو مديا نوچ على حي مرو عدي قوي مو نطي هبلايو مو دانتي هوين كاي ميديك بانو بحني ومقابي عشقة بيدك بانو بحني ومقابي عشقة مو نضيها بلايو مو دانتيها وين كاي ميديك بانو بحني ومقابي عشقة بيدك بانو بحني ومقابي عشقة Oh my God, you're awesome.
أحمد سكيو إن تنا عوري سجينا أي نص نقولنا إن وحلاقة يا با إن ضد كاركود إن نصور كهيسن إن أما دوش كار كانوا دبي عده هذا هدي لوجودن لها إن أدو قف كلا نقص صور استق ما حد سكوا مسألة لها قف نوعية سكوت المام لها إن مع نجوا أنا جوا حسك شغلة فتاعي تقف كوجوا نكسون بس كشغلة كلي إن واحد دليلها هدي لوجودن دليلها أحمد سكيو دليله دبون قرين لا بس وأنا جوا نسمعها مركا قف اللي هو حجالي إنه dadka ugu wanaagsan aadu haya een kulli wixii dhalilta dhalilo u leeyahayna uu qarin laha qofka hadii la ilaa isaga iska dhig mar labaad haya marka kulli wanaag ma sheeg laha wax gaag een waxa laga yaabaa hablo badan oo adduunka daafihiisa ku kala daadsan een oo de si fiican ku aqoon oo maruun islahaa talooyaa noo wareystay inay jiraan een had su'aalo fara badan isweydiinay axmed saki talo maxaas buu leeyahay miyuu soo guursaday miyuu soo furay arur ma leeyahay bal intaas oo su'aalood oo dadku isweydiinayaan anaga bulshadii ma talaynaa ayaan jecelaynaa ma taas oo suuqa la iska xiro kude sagalay suuqa la iska xiro taas oo suuqa la iska xiro weeyaan marka suuqu furay haa waa open imiga free baa la suuqu open haa free marka sifiyada wixii la soo gudbiyo absolutely absolutely haa waa free suuq hada waxaa ka suuqi baba furan ba matalan imika en hadii lagu yiraahdo inantaad guursan lahayd ama nolosha la wadaagi lahayd soo xulo en dookh noocyad ku xulan lahayd inay maxay noqoto inay sidee ahaato bal aniga dookhay aniga dookhayga horta gabadh weyn ay dheerata aad u dheerata waliba haya midab kan weyn ay marin ahaato haya ana cadaan kan ahayn madaw kan ahayn een inda waween sander ee bishimo waween ama dibno waween een dhaxyar haya deynta hoosana hooynaato inta sarana u dhubnaato sax yaa allah ilaahay dookhay dabeecadeedana intaas waa quruxdi guud gabadha la sawiray inta iyada oo in sawiranay dabeecadeedana waa inay raaliyadii adduunka noqotaa haye oo romantic noqotaa oo jacaylka gabgiisa iyadu dhashaaba dhashaaba ha way hagaag en aad iyo aad baad mahadsan tahay en hadii imi kale sidaahdo axmed saki casuuma oo kale waxa laga yaabaa dad fara badan inaanay dookhaaga waxa lagu casuuma aanay aqoonin en cuntooyinka ama sharaabada en waxyaabaha bul cuntooyinka la cuno waxaad ugu jecel tahay anuu waxaan ugu jecelay bariiska iyo kalunka haye aynu ugu jecelay ama malayga taasi haye barbarana waa taa xaqiiqda xeebta ka soo jeeda marka bariiska iyo malayga ama bariiska iyo kalunka ayaan ugu jecelay een sharabka la cabana kulay qudradaha la shiido ayaan ugu jecelahay waxaad leedahay marka bariiska iyo kalunka meel walba waa la hayaa loo hilibkuna la socdo marmarka qaar kood yaa waxaag en kul xusuustaad aad bil badan tahay dad kalunka iyo dhaxeebtina wad ka soo jeedaa iyo magaaladii barbara en axmed sakiyo bal en wareysiga weynu yaraha kinayna bal dhinaca heesaha si aanay dadkuna inooga saxan maadaama marti sharaf aad iyo aad u tiro badan ay dad badan oo qiimo laba inay la joogo waa run marti sharaf qiimo laba inay la joogta waliba caawa sagaloon weligeed ciyaarina waan ka ciyaarsiiyo waxaan ku dhacaa masraxa kaalay anu fadhi ku ciyaar baa fadhi ku chaas baad ahayn en marka imikana waxaan idin xulayaa hees degan oo aad u macaan romantic ah heesa waxa la yiraahdaa foosiya la yiraahdaa foosiya ha een waxa la yiraahdaa miraha iyo laxanka Baseer Maxamuud baale muusigana Cabdirashid Cali Xamri baa tumay labo qof qaaliye soo waa romantic adduunka weeyaan oo nin baa gabadhii si la waan ku farxay een ama haaskiisi ayuu xulay waan ku farxay oo de furihi nolosheeda ayaaba tahay ba marka een baltaan aynu ila eega bal aynu yara eegna kaasna farta aynu darno bal malab kaas iyo Fala
firsha fikir kuna idaya fikir kuna idaya Fikir kuna idaya Fikir kuna idaya Ada igu filado Furi hi kalbiga helaye Kufa idne gurke Kufa idne gurke jacayl uu faa'iiday nisa wa maanay ma aragtay adigu gabadhii suuliga ayaa lahaa hadii la heli lahaa cidbeys ma bay furtay maxkamadahaasna ma bay furtay ma ma go wal xil la wal xil la laabta maxkamada la isku furay waxaanu mahad celinaynaa crown hotel oo isagu fursadan qaaliga aan siiyay oo liba abdirahmaan garay yihiinta adiyad banu ga mahad celinaynaa in ahmed saki in jacaylkii wixii baa badna dhaxgalay anuguna saaxiibkay abtigi abdirahmaan garay yaa wararta hinda aad banu salaamaya aniga laftigaygu aad baan u hambalyeynayaa thank you walaal waa hagaag een ilaa wadiga saada bejajkii jacaylkeenu ugu furay een wadiga jacayl kugu dhacay axmed sakiyo al anigaaga ma dhamaado baalkaas sida hargabka ha mar walba igu soo noqnoqdaayo ma garanay kii kugu darna ee xusuusta kugu reebay ee lama iloobaanka ahaa talab ma xasuusataa ilaa kaas kale lama iloobay tii ma horta anigu jacayl anigu horta jacaylku marba jacaylba jacaylbu mayda marka kuwii damba kuwii hore maydhayo garan baayo haa kuwii hore way tigeen yaa waa hagaag een markuu fanaanku uu fanka soo galayo kala waxa jira een fanaan uu aad u jecel yahay ama markuu badweynta heesaha uu dhex yimaadaba fanaan uu isiraahdo hebelo kale een uu aad u xiiseeyaa jir
الله وحن شعلة هاي فنانين بدن أقوه الرجال محمد أحمد كله الله ونحرسته محمد سليمان الله يرحمه الرحمين عمر رول السوق الله يرحمه الرحمين إن وحن شعلة فنانين هذا النول وفنانين تهرب ميلاتشنت أدي يقولين إن أحمد علي قال إن حسن سمتر عبد القادر شوبة أديت بنو تشعلة all the legend بنو تشعلة. لأن عدو مركا مركا أكتنا. هيا. خضر الظاهر. خضر الظاهر. سهر أحمد. هيا. أمن عبد الله. الله يرحمه ويرحمك يا سحاج هذا. هيا ما كان دعم بلشن all والله توب. وحنا نتشعلة أنت هرجي ستشغل إن شاء الله إلى سهر أحمد يا خضر الظاهر وتقوم. وحقك إن شاء الله. إن أحمد سكيو إن هدي إن ورئيسينا إن سي لحوضنا إن سي مشاحنو سؤاله كله إسكعادي دفنك ولا قرني هرت هو بتكون دحشر تابه أو قرمات صاقة شيء قرمات كبح حس وحش ويدين مينه بقى ها مين وحش اسمه ويدين حيوان ذا إلى هاي الدين كم كركيس أو كأمي حيوان كبد كبغضايو كعبسية أما مركز مجيء صم قشة أتصص تابه أنا جا مسكة هي هي أي جا مسكلا ما بعرف يملك الكاسو قليا انا ادك ادوك كروي دغدان موكتي والله ما كعرف وان كبوده وحا سلاده ولا يكو قرينايو يا مركا مسك ايو وحن ugu naxbay baalka la yiraahdo ayga صح ايان كبقداه وما نعبي لك وان كبقداه ود كبقتا وي هاغاك ان هيسها انغو سي دخ غلي دونا او وقتي غنا اسكا غبا غبي هي او هيسها سي دخ غلي دونا ان هيسهي ugu horeeyay dadku kala ay qaadi jireen mid kamido oo aad ku taabato hadii aad luuqdeeda wax yar noogu dhufato ee oo heesi hore ah heesi hore ah waxa jira hees waxa qaadi jiray waxa qaadi jiray san jecelahay axmed cali ciqaal iyo seenab ciqaal haya marka ruwaad bay ku timid haya inanku marka uu maqan yahay inantuna dalkii joogtaa marka hadii jeer waxay tagtaa boos ay tagtaa bariga hore telefoon iyo waxa soo yaraayeen warqad baa u dirtaa warqad baa u dirtaa ninkan marka boos jooga ma fahmayo ma dareemayo gabadhan dhibaateeda maanta dambe waxay dareen bay hees ugu sheegtay bal waxay rabtay inay ay dhiibto marka waxay ka bilaabaysaa laba wacad ila dhigay أحدينا دار اسكوغو مري أو بذا دارينا أي كالا دحيالا إذن كاد واقيا ذا دركو إذ الحريد شو دحدحات كعاشقة لبدا اسكو دعايا اسكو سودوي دمبل وذها بوستو إديبا حاشدا يقالينكا آن وديغو تايا هاشايل كي هايلا دي سمر كاين كيف غرسها هايلا دي ورقية كاين كيف غال كاغو كوما ديبو عدو غاغو كاديمي ما هات سنت دمبالو ودي بقول طبعا هالبا دير ديبي عبر سي لبو ديبي عبر سي لبو معلم بركي وشكت marka sa ninki u fuuyaabay gabadhan dhibaatada nin ay istimu moodin moqti soo xornaya baraarugaya marka hadda deela lawdo warwar ku dhamaado dawaagu halis yahay habadhigi waraaqde qalabka ku dhaate dhulka loogu tala galay dheereeyiiban ku dhiibayaho dawaaqaga garsi hola hadalba laba hadalba haba sugin boosaniya waxan raagaya iyo dhibaato madolba madeg nakiyana tiisilaya madolba madeg ya salaam dawaaqaga wiiliyo dhagahay ugu jecela qalbigaadu ku dheenaydu ka dur sugaya dhaqso dhaqso buu ku leeyahay alla dhaqso dhaqso buu ku leeyahay inankii waa u jawaabaya
dhulay ba waxaan tahay dhulkeeni mayay nabad dhibici mahora deeshiyo cayaaraha alla dhaansada ma tumata inantii markaa le aanoon dhigan hortaydiyo sawirkaaga dhinacyada hurda kala dhaqaaqne hurda kala dhaqaaqne dhoofkaaga soo noqo goormu dhammow noqon jacaylka adduunka haddii aynu jacayladu waabino waalembe haddaynu intaas kaga tagno markii ugu horeysay ee aad qurbaha gashay qurbuhu waayihiisu leeyahay waxyaabihii kugu badanka horta marka dadka qurbaha galo maruu wiishka raaci kari waalidkiga iyo mar wax ku dhaca waxyaabihii kugu dhacay ilaa iminkadaa maskaxdaada aan ka go-in aniga anigi sheekadii igu qosalka badneed baan ii sheegayaa horta waxaa la yidhi dumarkuna jabkooda dumarkuna banaanahooda ka shaqeeya raguna jabkooda aniga waxaan deganaa switzerland wadda kale yidhaha baan deganahay magaalada qaybta waxaan ku hadalnaa faransiiska marka anu faransiiska argeysan ka tago waxbad kama garanayo meel waxaana la geeyey marka meel kaama baan ku jiraa kaamkii markaan ku jirnaa gabadh baa gabadh soomaaliyeed baa waxaa qaba nin faransiisa baa qabo dalka u dhashay gabadhii baa markaa way noo yeedhay gabadh markaa waa from jabuuti iyadu marka reer jabuuti faransiiska xog ba u yaqaanaa markaasi way noo yeedhay waxay tiri kaalay walaal waa yacaawiy oo meel alaabigala yara qaada laba inamoodoo kalaanka haystiyo anigii marka aniga isku xariifinayo maadaama oon xagganka ima jabuuti u yara dhowahay baa inamadii koonfur bikin waxaa leeyahay anaa yar garanaya faransiiskii bal idinku yara kaadiya marka ninka gabadhu markay u yeedhayso odayga sheekhii bay leedahay sheekhii markaa waa ninkaygiyow ama waa jacaylkaygiyow sheekhii markaa anigu magacaygii waxaan haystaa ninka magaciisi waan u qaatay in ninkan ba sheekhii la yidhaahdo wallaahi real bay ugu dhacday marka saa odaygii gabadhii way naga tagtay aboo inamadiba aboo maxaa wiilka maxaa la dhasaa sheekhii baa la dhahaa ninka odaygiina baan maalintii o dhan sheekhii sheekhi wuu nagu qoslaa wuu na eegaa markii dambe casirkii aan marayno buu intii u tegey odaygii gabadhii buu yidhi sheekhii bay igu leeyihiin waata iyo noo yeedhi maxaad ka leedihin ninkaaga maxaa la yidhahaa ninkayga heber baa la yidhaha anigu ninkaaga sheekhii miyaa la odhan maya sheekhii naagaha ku yidhahdan alaabtii alaalkii ku daadinay waan uga tignay miyaa kelmad dambaba ilaa aan hubiyo waxay tahay kuma dhawaaqi jirna yamaalindhan baan ninku odayguna eegay u dhahdaa wuu nagu qoslaa maogta ni odayger muxuu ka qoslaya ni odayger ma midhiga culusi maya sheekhii teediku marka kelmadda weli waxaa ku xasuustaa kelmadda sheekh la yidhaha sheekh baan ku dhegay mase sheekhii ii un raciyo kolle qof kastoo adduunka korkiisa jooga midab buu jecel yahay ama markuu la bisanayo dress buu jecel yahay midabada aadka aad u jeceshahay markaba markaas leedahay ama video duub ama hees soo saar ama wax kala samee ama xaajiyadaba u labisan jacaylada iyo rantifuga waalkii reer jabuuti horta midabada way kala duwan mar jacaylku waa midabuu leeyahay jacayladu midabay leeyihiin faamiliyadu midabay leeyihiin heeso midabay leeyihiin dee markaad had iyo jeer fideoyo la dubay fanaaniin leeyahayna had iyo jeer waainaad waxaan isku dayaano inaan u fikiro oo wixiian kii hore ku qabtay inaan wax yaroo ka duwan ku qabto markaa kalara badan waa wada isticmaalay kalara badan laakiin my favorite colorkayga waxa weyaan black iyo bluga aad iyo aad baad umahadsan tahay dhinaca heesa aynu soo gelinaa intaynaan heesta kale saddexaad aynaan gelinay barnaamijka heesahaad aadka u jeceshahay heesahaaga hees kamid oo aad u jeceshahay ma jirtaa oon jecel laynad noogu yara luuqayso walaahi heesahaygama wada jeclahay oo dee horta isagale heesahayga hela xamanin kowde gabigoodaaiskukaadiranigheesaygawaa kuwii kale oranaya muxuu anaga ta nooga jeclaaday problema markaa meesha ka dhacaya
haddeenu yara xamanin shanta yara gelino bal mid kamida bal noo soo qabo oo luuq ahaan inteenanta kale u gudbin aynu galo waxaan idin soo qabanayaa hees qisa dhaba ah oo ku jirta heesaygii ku jirta marka waa heesaan muddo hore duubay waana qisa dhaba oo runtii ku dhacday inaan ka sameeyey marka wuxuu leeyahay rag waxay ku faanaan raasamaal adduunyo raaliyo haweeniyo raxaan wada hayso ana rooda inaan helo rabbi waxaan ka tuugaba ma hadday rogaal celin kuma raba ilowda iga raacday ruux kale rajadaydu waxay tahay haddii rubada la jaro ruuxda layga qaado la soo rogo adduunyada rabtada cagaha saartaa way rugtaydii macni waana dhab waa real qiso dhab ah oo goobjoog u ahaa qisadaasi haddaynu intaasi kaga nimaadno iyo heesahaasi ay shanta yara gelinayno kala yara jeclaysanay heesta kale aad noogu sii xisiinso baryahan dhinacii wadaniga xoog kuu shaqaynayay dhinacii wadaniga xoogii shaqaynayo inkastoon dee wadankayga jecelahay meel wal oo maaragtay soomaali degtana aan jeclahay oo ay iga mudan yihiin iyagoo mid walba inaan markooda aan gaaro inaan u tiriyo maantaama oon maanta somalilan joogo haysi hargeyso hadda redi maaha way soo baxaysaa berbera waan u qaaday oo way ku jirtaa meel walba buurame oo aan jeclahay inaan tago iyo bur oon jeclahay inaan tago baan laba heesadoo aada u macaan u sidaa habeenkana caawa labada baalood baynu caawa u heesanaa hargeysana waxaa leenahay dee caasimadii baa tahay wadyor time baan leenahayheesan burco waxaa leh gabadh la yidhaahdo wacan muuse oo abwaanada laxanka waxaa leh my best friend saaxiibkayga qaaligaa guuleed simba muusiga waxaa tumay nin aan aada u salaamayo musician weyn oo ariido la yidhaahdo oo from canada ah marka iminkana da waynu ciyaareynaa Oh, you know.
وبركيجيا حب بيلق يجو فيلانيا مرتان كتلاف صديو قلبي تكون وبوكيجيا Somali laniya barido anureya bariwani berkegeya oqoyna oberkegeya hubba bilq igu filaneya martan ka talab sadiyo kalbeed kuna wabogeegi ma shaa Allah halkaas waxa iska fadhiyay la message ku Ilaahay beedka Ilaahay baan galay Allah ma xaqiiqan macadi iyo iskuulada aanu ugu xashka meel aan hayn
madaxweyne kama noqdeen markaasad mararka qaar koodna wadan la hadiyaradaha qadariyay na soo dul fadhiisay may baanu aanu mid walba qof faro muslimi waxaan u laa free baad tahay hata waan sida gaaladooy dadku soo dhaweeyaan ay sharciyada u siiyaan ayaynu siin lahaba oo soo dhaweeyaan lahaba absolutely waxaaba laga yaabaa intaas iska muslimaan isla galaan waynaad may wa hata dadka muslimiinta soo dhaweeyaan laha inayna soo dhaweeyaan ajaanibka kale gaalada kale inuu soo dhaweynayaan markay naga dhibaato inuu dhacday inuu soo dhaweeyaan baheed laakiin dad mar walba dad muslimiin oo dadkeenu waa walaaladeen aduu madaxweyne nimcadaas adigu isku wada fadhidaa maay anigu madaxweyne waxaan noqon lahaa uu Saudiga een hadii lagu yiraahdo wariye noqo ha een kulli de wariye wariyeyaasha Allah raxmeeyaa ha ha naam naam wariye kale oo ka daba hadli karo jooga ma jira waran laakiin inta soo hadhay wariyeyaasha hadii aad daqiiqada wariye noqon lahayd barnaamijkee baad soo deyn lahayd su'aasha ugu horeysa dadka weydiisana maxay noqon lahayd alla ka fankii sugaanta haye gormada hisaab bilowdan ku xijin lahayd waa gag intaasu ha wararkii xaggaas iyo may warar kuwa waa tacabo wax la akhriyo oo dhibaato weeyaan mararka qaar kuwa badilaabaysa laakiin tan gormad bilowdo gormad ka baxday dhag inta yar checkta aban qaadan lahayd yar isa saar inta yar fudud ha horta aad iyo aad baa sugu roonto waan ku arkay ha een dadka badankooda hadii aan xagga xanta u soo noqon suuqa dadka badankooda waxay kugu xantaan een Axmed Saki markii hore bidaar buu lahaa een TV-hi uu soo saaray arinta hadeen u cadeeyno kulay day xantii baynu banaanka keenayna wax la qariyo qulub baa marka bal arinta iyada ah maartu walahi de qofku qurxintu waxay ka mid tahay qofku een hobbigiisa ka mid tahay mar dad fan tahayna waxa tahay muraayadii dadka laga daawanayay marka wax walba qurux badan ba qadaradaar waxa ay tiri anuu qurux baan jeclahay marka wax walba qurux badan ma jeclaa intaas ayuu bixinayay waa hagaag een weyn soo xidhi doona iyo cidayna salaamayna inaga warka sii badinayna kulli in badan baynu halkan de ku sheekaysanay ku qosanay een waxaan jeclahay heesta ugu dambeysa inaynu u soo xulo kadibna aynu halkan salaamaha iyo hawlahaasi aynu okay heesta ugu dambeysa aan soo xulayaa maadaama aanu ballan qaadnay heesi kale boorama gobolka awdal gobolka aqoonta aad baan salaamay I love you xaruntina xariista ha aad baan salaamay salaamay ku jirtaaba ma laga yaabaa inaad gabadh reebora ma aad weligaa niyadaada gelisay inaad guursato wallahi billahi taala waan jeclahay waan jeclahay waayo madama raaliyooyinka tacashayaguna waa wada raaliyooyin ha inkastoo gabdhaheen wada raaliyooyin yihiin bariga galbeed iyo koonfur iyo meel walba een te yaanu in wanaagsan iyo xunba isku jiraan marka majority-ga 90% de wada raaliyooyin baynu haysanaa ilaa inoo daayeen lahay hees gabdhahan oo soo wada dumar oo dhan uu abuankayga qaaliga ah sameeyay een Cabdullaahi Xasan Ganay abtigay adiyaad doona salaamay abuan Cabdullaahi ba heesana leh heesan boorama abuan Cabdullaahi abuan Xasan Ganay ba leh sax een halkaad nagala socotaan wali waa hawraar baynu leenahay bulshada oo iyagu markastaba de u taagan hawraar media wuxuu u taagay mar walba wixii cusub caalamka jecel bal naam naam fanaanka cusub heesaha cusub een actionada cusub wax walba wada cusub in halkaasii lagu absolutely bulshada halkaasii ka dhacday een Cabdirus iyo xirtiisa tiimkiisa aad loo dadaalayna aad baynu salaamayna anaguna salaamaya wax soo saarkooduna waxaan leeyahay halka ka sii wada hawraar Hollywood ha loo beddelo Somaliland wuxuu ha loo beddelo de ha ma ereygaasna weyn u gudbi doonaa ma waxaan u beddelaynaa Somaliland wuxuu inshaallah hadii la yiraahdo waxa gaag heestaasi boorama ayaan jecelahay inaynu ku soo xidhno Axmed Sakiyo een kadibna een waa sax waan jecelayna heesta ku soo xidhno waan dhici doonta inshaallah laakiin waxaan doonayaa salaama inaan ka gaarsiiyo een intaana heesta gelin waxaan salaamayaa dhamaan umada muslimiinta ah waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo dunida ku nool yihiin yar iyo weyn waxaan salaamayaa ummada reer Soomaaliland gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Hargeysa waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee maxaa ku jira qalabka sida waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo marwada waxaan salaamayaa wasiirada dhan waxaan salaamayaa xisaabta qaranka aad baan iyagana u salaamayaa een wasiirada Soomaaliland aad baan u salaamayaa een marwada kaliye ee ku jirta wasiirada een Samsamna aad iyo aad baan u salaamayaa dadaal farabadan bay qabatay waxyaalo farabadan bay ka qabatay xagga een abaaraha iyo dhibaatooyinkii dhacay een wax kale salaamayaa ilaabi
waalidiintay aad baan u salaamayaa, asxaabteyda ugu qaaliga aad baan u salaamayaa, waxaa kaloo salaamayaa abwaaniintayda ugu jiro oo ugu horeeyo abwaan oog cabdulaahi cumar oogu ku jiro, waxaa kaloo salaamayaa abwaan abshir, waxaan kaloo salaamayaa cabdulaahi xasan ganay, waxaan salaamayaa abwaaniin fara badan, muusishanadayda salaamayaa, axmeduli ibraahim furilna salaamayaa, fanaaniintoo dhan waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabteyda qaaliga my best friend oo hargeysa iigu jooga oo ugu horeeyo saaxiibkay walaalkay yunis, waxaa ku xiga cilmi guuleed bixi iyo guuleed iyo dhammaan aad iyo aad baan asxaabto dhan wada salaamayaa. Dee ma koobi karayo, waxaan salaamayaa shacabka DDSI ethiopia soomaalida ethiopia, waxaan salaamayaa jabuuti, waxaan salaamayaa faaniskayga meel walba ku nool yihiin, waxaan salaamayaa reer muqdisho, waxaan salaamayaa reer gismeel walba salaamayaa, reer puntland maba ilaabi karo soomaali oo dhan. We love you one of the lay waxagaaga daawadayaal meel kastoo adduunida dacaladeeda ka joogtaan. Mar kale waxaan idin leenahay kullu caam wa antu bikhayr. Waa barnaamijkii xulka iyo weliba xidiga meeshaad nagala socotaan waa Hawraar Murti iyo Madadaalo. Cabdiruus Ismaaciil Cabdi ayaa barnaamijka soo qabanqaabiyay, anigoo sagalana waa idinla socodsiinayay. Kameramaanada habeenkani iyagu ku hawlan barnaamijka ee sida quruxda badan u habeeyay ayaa waxaa ka mid ah Barkhad Cas, Mustafa Sita, Ibraahim Cheekh iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo qaadiro ku magac dheer. Waxaa kaloo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa Lamaaj Xasan Cali, DJ Cabdiwahaab iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Garoy oo isagana aanu la-aantii barnaamijkani qabsoomeen. Crown Hotel ayaan mar kale ugu mahadcelinaynaa iyo hinda dhammaantay anagu isku duuban. Waxaan kaga tagana, asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. agarkiina soo baxay ubaxuna cidhiiriga dhirta cijinaayo cunihiyo qanjahaymi sowcidi buurami cagahayga maandhigin sowcidi buurami cagahayga maandhigin iyadoo cirkii helay agarkiina soo baxay ubaxuna cidhiiriga dhirta cijinaayo cunihiyo qanjahaymi sowcidi buurami cagahayga maandhigin sowcidi buurami cagahayga maandhigin dadku camal macaana gobsana cudoona misigoodu badanaaha dadku camal macaana gobsana cudoona misigoodu badanaaha
ay ciitahay oo caanaya nabad cawayo baraari farxadda la ciyaaro nimco lagu casuun yahay soo burta sheekh cali casar gaaban maan korin soo burta sheekh cali casar gaaban maan korin iyadoo ay ciitahay oo caanaya nabad cawayo baraari farxadda la ciyaaro nimco lagu casuun yahay soo burta sheekh cali casar gaaban maan korin soo burta sheekh cali casar gaaban maan korin dhulku cusub qurxoona dhirtu carfi udgoona shimbiruhu cod dheeraha dhulku cusub qurxoona dhirtu carfi udgoona shimbiruhu cod dheeraha Anna